waxaan ku furanaynaa caawa nadreer soka. Ful, alga sara ful. Oka. Hadda isu dhar leegnay, hoola wadaa qabso. Waxaad horta caawa aad noheysaa. Caawa waxaan nihayaa marti sharaf taa horta halkan fadhida waan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Adeerka guri burwaaqana aad iyo aad baan u salaamayaa. Hablahaygii i wadeyno aad iyo aad baan u salaamayaa iyagana. Tagno, tagno. Heeso iyo waxaad noo qaadayso ama waxaan noo qaadayaa hees. Heestii mursal museedhiistay yaayidhi ma jiro caashaq oo jaahilnimo sheegtay dhibsayaa jacayl moode oon garaan jibada haysa kuma sheegin jeexfaafka jibadiisa mooyaane jadaxihiise yaran qaaday oo sii jiray maalmo yaayidhi jidhku raaca waa beendhex been jaan qaaday ama waa tidin gooyo adigoo jeldiga eegay warba halku waa jawhar janna gaaba weeyaane jawarar ha laga daayo jawarar ha laga daayo jawarar ha laga daayo kama daalo jeedaalka hadba geeska ay joogto oo kama soo jeesto markan dhayo jaaheeda ku jeheeyay laabtayda kama daalo jeedaalka hadba geeska ay joogto oo kama soo jeesto markan dhayo jaaheeda ku jeheeyay laabtayda. Nadreer ayaan soo noqonaynaa intaas waa aftixi. Aftixi ibn xalaal. Waxaa ku xiga halkan oo labaynaya Nafisa. Mideedana hore waa aragyana. Walaakiin dhibcadeeda horeysa qaadanaysaa. Soo kac. Bashir waa Barnaabu. Safur. Horta marka koowaad caawa nadra waan weydiiya maxaad dhibaysaas bay dhiibtay adiga waxaan kaa doonaynaa hal weriye inaad codkiisa noo bedisho dadki codkii bedeshaa weriyaha siisa udhigaysaa bal weliba waxaad noogu horeysinaysaa sagal beel deeq bal bedel codkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadee reebruco aad ba dhammaantiin idin salaamaya. Intana jeceshan in ka badan nagaani jecel waxaan intaa u dadaalaynaa oon dhammaantiin idinku wadnaa barnaamijyada kala duwan waa idinka daraadiin sagal beel deeq waa wariyeka ka hawlgasha telefishinka caalamiga ee Home Cable TV warkeedana waxaa ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal barta naga daawanaysan waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga ee Home Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan la soo gaarnay goorta inaan soo tabinno barnaamijkayga xiisaha gaarka ah xambaarsana ee wargeysada iyo waxyaabo ay quraan. Barnaamijka la wax la socodsa aniga sagal meel deeqa in yar boona ku daraya qalqaran iska sameeyay. Ka taagan waddankaasi Mareykanka ayaa la sheegayaa inay kanaaca ku qaaday weerar iyadoo isla markaasina fooqaasi ololkii uu keenay u baqtiyay daqsigu isla markaasi fooqa ayaa la sheegayaa quraanjadu inay obargareysay ambaba casri gareysay dhanka qurxinta sagal beelde honkii martiisa Hargeysa. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaa inoo fadhiya halkan abwaan qalab jaan hees bedelaada horta isnaha naga yar nixiyo ama qalab shan soo kac oo kaalay maxaad u soo dhaafsay marka walaa iskaadayaa ka hees baa bari dhageysan jiray duksiya allo taachiya talka iga bis dabeetana wadadii qalqaloocnayda ninkan iyo horseedka ka ahaa ayan baan maray. Horta heesaan aniga dhibaatayga soo martay imika waan joojiyeyba oo beri dhaweyd aan saa u fogeyn baan anoo dee heestii ugu dambaysay buun iyo sarool kufsaday heesan badeertaas ugu dambaysay dhowr kalena ay daawo ay saarayon isleeda habeenka faraxumay sidoo deetana ayay un baan Hargeysa u baxay shou meeshana meesha fanaaniinta xeradii fanaaniintan galayba guriga fankiiyo fanaaniintaas ka galay anoo soconaya deetana maalintii hore koofiyadii muraayad iyo waxaan cadaan baan iska dhowo tuur baan isu yeelo imay garaanin maalin labaad diiban sii dhukurto dabeetana masaan si maantan ayaa lagu garanay
maalin saddexaadiiba inan bay igu soo caqlaystoom saytii intay saa eegan naa yaare anoo yar khaaqaysro qofkuna ku layrka ka soo galo moqti indhuu taagtaagan laakiin kan hawada raamsanaya ma garanaysaa ma saa eegta isa la yiri waa kiyo wad waa lay qabta de laakiin farsamaan kaga baxo markuu intan youtube ka galay baan waxaan u soo saaray odaygii sooraan oo qaaday hees u bedelay oo oranaya islaanta may bukoto odayga bahal qaniino labadaba la aaso loo dareeramaan saan ku dhikanbaa noogu weyna soo qabta hargeysu joogaa imike way yeeli waay dad had iyo jeer dadkan maarta mashaajilaystayaashan marka halkaa fadhiya qof miyar qaba yoogin lakiin marka iska hortaga ma indhuusa sooraano isagay soo awlamad inay wada raamsanayaan tusay moogta haddana ninkan baanu soo qabtaan ku dhikan oo leh dhaarbaash dhaarbaash ayn dhaelem saan sana bil cilmiyada ilaahay baa farabadan kan ciyaarta dharbashay mashay inaan garanayn salaan yimi bulaya kaan soo qabtaan ku dhigan aniga ninkaas ay kale yaasna joogay waa la yeeli waay kaa cabdiraxmaan heelo la moodayay inuu islaan indhala toosh ku gudanayo inta mikrofoon saa u qabsaday saale oo le seoin paalay hayaye awan en ku siraadayaa buu la cilmiyada ilaahay baa farabadan kiina waan tusamsan ku yiri waa arrin yow bale naga ninkan soo qabta war way yeeli waayen hees time ka intu sheegaysay ninkii marooti ole kaana islaantisi baa ilaahay isku maray ninkayga una casmatihe aani wayno madan matihe oo matihe saan kuli bal ka naftu haysa eega idin kiina way yeeli isaga laakiin waan xamanaya ma joogay nin kale yuusuf ceeg la yidhahay intuu isna barbar ka naafa ka dhigo saa isu taaga markuu heesaa bedelayo laysna ninkii inaabtidii basar axmed uu ninkaas halkaa ka gaaray caawa aad baan u salaamayn lama joogay basar axmed uu ka gaaray waa ninkii inaabtidii ninka ka furay ee yidhi inaabtidayay qurux badan eeyadan qoyska kugu jecela iska fur ninkan iska fur aan ka guursada shubarigii hore u jeclamsa laga qaaday laakiin dhib dhibaato male heestaa uu guri codsaday ayaa intaan ku xigsiiyey waxay odhanaysa anigu dee waan duc nin baa ducaystay oo wuxuu yidhan dugsiyo alla ugu qaaday soo maa anna waddadaydaan kalean la maro waa iska ducaystay anna waxaan idhi budheeya allow buquja beerka iga laada afku baafka wan yood fuqana baaldi moodays macnihi fuqa mid aniga iga eeg ban ka ducaysanay ilaa haddii ciyaalkayga laga weysuusayaadaan mid aniga eeg doontay ee badheedha anigoo bugtaa laadigaga saarta waan feeda yar weydilaysa hadhow moogta buri tufa habeenkii atirsan imikayad hadhow dilin buri tufa habeenkii aniga igu yar buuqaysa oo markaan u boodboodo sabaxad igu bilaabaysa wa beesalka cabto budh baaqada cunto nahnah biyo ka dabageysa oonbooyada hayn jidhkana buurni laga saar de hadday aad u buurnaata maraan habsiyabay igu hindhisa samsan gidaarka ka soo gaaya mugta meelaha midaan ula baxsadoon buuqa kaga raysto kamanbaryin ilaaho wadaa boqoro garan ducadaa ka warma aamiintii baa laakiin igala baxayshe anigu heesaa bedelada waan dabaysiinaya sheekardi ka sheekeyna inan baa miyiga ka timi kadibna waxay damacday inay eedadeeda magaalada joogto u timaado show hablaa eedada dhashay beri tahriibi aaba deedna markay soo degtay iyadoo boorsada yarad xidhan iyo wixii raal dharka lagu qaadan jiray ay tiri ay arta hablo boorso xidhanayo de tagay iyadoo gaadhi ka sugta sana xaq qabanaysaan waa tahriibina sitay walaal day ku dara hadhooyda ha kugu darimayne xaggaan qoon anagu waa tahriibaynaa iyadu tahriibta suuqay moo samoogta haddaaba naa guriga naga tegaysaan anna waxaan doonana mar walba idin raacno nagu dara tahriibta dabeedna waa la raaciy waxay dhahe naabal namari markaa waxay moodayaan iyagu inay tahriibta faansantay show mama faansanaba ee suuqay moodaysa hadhaba baskii dheeraa la fuula waxay maqli jirtay waxaa dheer waa tareen inta daaqada qorta kala dhacaysa babis waxaa isleedahay maantay ku gasho tareen madraxda hadhowaa la tegey oo jaala iyo xaggii laga degay waxay seetaa tooshle canjir ku xixidhanyo saa ugu duwanyi sagaal jeer kala dhacayde deedna
مبلغ ما كحدان هبليس فانتي ادو هويدو هاي ينو ادو سيارة صغرى استكون نصيب صدع دين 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 سي قبطة هلو ساتر ايو ارانا ادو دو اتو ما ده ناو ادو هاي ادو هاي توما ناو اسلانتي ادو قرقى دكسو دكتو وقردي ما قرد بقى ادو ادو واتهريبنا واسوانو غن ناقضا نوديقا waa imaasa suuqay laga soo noqonayo ee qaada noo sidiga sidii na taariibna na bilaay na igu dhib habla kale dadna habli kale u toosay na bulu toos qadanayo ugu dhibtay na ku dhigo islaantii oo ku dhigan mobilkii way ka dhimiyeen amar waxa si xalay sidii ma gafe iyadu wali suuqay dalxiis ba haysta waxaan la soconayay baba la baray dalxiis ba haysta dadna ma gafa hada umu raqamun sheeglo shaqla marka hooyada caadiri buu deeku yiri magaras intu saw tuuray horta wankay is qadintay markii dadkii safeer ay istiri gaariga markii baad kurtay marka asayada laga bilaabay haada raqamun umin taariq walaki qasay tiri say tiri ya asu yarabu horta meel kaas u qabtay say tiri allah allah wallahi waxal wallahi waxal billahi waxal kaas iyadu miigi way kaas halkaad qabtay wallahi waxal hadhowad badna la buguuci oo la tuuray oo la tuuray markaas ay tii naaqadanay da walaalidii inanka iskarnay igala hada markaas ay tii tiro iska been saxsadeeyay roobka hadii ku soo jeedin markaas ay tii naamka maxay weydiinay markii dad dhowr jeer la tuuray ee gacmiil isku laabay ay yaabtay naamxii weydiinay ay tii la la markii hooyada uu ku weydiinay na hooyada inay la mar lahayd wadagtay inanka iga qabaad iga qabaad kadibna wax dhacay waxaad saddex inaan qadan baad tirsi saddex laas meel baa laga bixinayaa siidaynta idna wala siiday badi markii la koray ayay saamad maro bilowdo meeshan waxay biya la dul soconaya wallahi inaan yeelay anigu dagaalka ay joojiyay ay isaa kurbato dadna laba xog weyn baa loo dirayna arsikri waa adna koobay toogaa ka ful mid oo isbaasha soo ka garaa tani doon deer gurisa dadna dhab oo wala yookay iyadoo sa taraawih ku jirta ayaa italyaaniga laga dajiyay tabada tilaaniga markii laga dajiyeeyba imka naftu sunu soo noqotee iyadu waxa la dhalays baart tilaanigana qolo kala ka sii qaada dadka oo tareen raaciso oo gobolkay doonayaan u gudbisay ku yimaad dadnay haadir ilmo shawalkana ka baxayna ilmo baalka waa looga sayaa kuna laga dhaxbooday bisitay maay meey joogniyo nin dambe aan waan raaciyaa ma jiro ma nimankii ka dhalanseeyayna nin dambe aan raaciyaa ma jiro dadka markaas ay habli garteen deenay in raacay say qadanay in mid garasa xawayna kan say may ina sakriye la oran jiray oo in eedadeena kala dhashay oo yurub ku maqnaa garasa ha taa waa sakriye intay soo haatay ba inta ku dhufat wab naasi waxa ka maqnaa maanta dumkan igala dhaansanay dad markaa suuri ama hadhay ku ku dhabsay la walaalay waalanta bis xabada quday ku wallahi hadii cilisoo billahi cilis ina madax dhulka uga taagay dabeedna dadna xalay mar alaale markii dadna la raacay tareenkii ayay ninkii magafaas kursiga noqday hadhow dadna ku kala sheegay meel aan marayno say tiraha markaa ayuu dad sakriyo haysta inkii eedada dhashay markaa suuri hadda mustawi ciibina ka laabanay masaajkii muslimiinta waa naga dhaafnay hadda straight 24 bay marayna way naga hoos dhulka hoostiisay marayna wiilo say intaa ku dhufato wib annaguna habaaraya aha akhrina geey sanaga nool xayga taray ku dhulka hoostiisa u maray moogti suuri wallahi intu saa iskay wallahi dhulka hoostiisa marnaa say hadana u dhiibtay intu isna furba meel dhigay ayuu ku dhuftay suuri dhulka hoostiisa marnaa dadka ka qabtaa say tiimaay walaal adaw markii la tagay yurubti la tagay de waa taqaan qofka reer miiga markuu xaga tago markiiba ilbaxnimu soo dhawl garay degdeg moogti iyadoo bilba jooga meel baxnimo soo dhawl garay dadna waxa maqashay shiinu xawayaan ko dhan u cunaa iyo wadanka galada dadna maanta way walaashay mobil weyn soo dhigtay la fikay galeen naabali waran iyo khayre afmaade dadna wala wada sheekaysta iyadoo walaashay xagga joogtana shaahbi cabisa shaahi umbe qubtay um sayti ma maxaa ku dhashaa qubta sayti ma aad jecel bay ka dhacday sayti naga xaggayga wala dhaadhiciyaabe ilbaxnimo sheegaysna dayta sheekada ayra koobani waa halka wixii kale weynoo dambeynayaan abwaan helo soo had
waxaad sheegtaa ninkan oo nin culus weeyaani dhulkan ugu baranaya wuxuu sheegayaa shan mahmahood oo ay sagaarad leedahay ku badin mayne iga xidhaa war waa sagaaradii de wax yaray war may waa sagaaradii waa balukaadiye waa ti ciyaalnimi waana weynayeba aad baan kulli horta ugu faraxsan kan caawin soo tagay lakiinse waan ka xumay su-aashi baan garan waayay tobanka daro waan dayacay laakiinse marka dambe waad ka soo gejin doonaa aad baan ugu xumay horta marka hore su-aashan garan waayay idinka raali gelin lahaa dee sakaaradu waa iska fudud baad ma garanaysa laakiinse aad iga horeyso waxaa soo gorraa waxaa ugu dambeysa ma garanaysa imiko shiikh baan noqday wadaad masaajid baan haystaa qoraan siga ku beermiyo qurashtii haweenke qayrkeed shiikhinaysay inaad ila qaali tahay inaad ila qiimo weyn tahay qudhuku xabiib tahay halkaa geliya qalbigu ku irmaayahay quruxdaada fara badan hayga qaariina soo soco caashaqa ha kala qubine caashaqa ha kala qaarine caashaqa ha kala qubine inaad ila qaali tahay inaad ila qiimo weyn tahay qudhuku xabiib tahay aahum qalbigu ku irmaayahay quruxdaada fara badan hayga qaariina soo soco caashaqa ha kala qubin waryaa waa inaana meel dhowo naga bilaabay buugga naxariista naga bilaabay iyo waxaa jirta hees quran ku weydiinaya macnaheeda qura waxaa looga jeedo keliya hees baa waxay tidhaahdaa nafsu doqonsana damac waalana waxay diida beri kugu diri oga dantu ka adaka labada isdarderay dadka dhibi oga labada isdarderay qura inaad noo macnayso labada isdarderay dadka dhibi oga labada isdarderay noo macnay labada isdarderay waxa weeyaan laba qof oo isjeclaaday de jacaylkooda hawada ka baxay oon dicidba dhegaysanina tooduna cadda may de wey horta ma inantu ma haysto labada qof ee dunida ma dardaray da waa laba qof isjecelun oon cidna dhegeysantooda u cadahayo sooma adnoo gara weyd taagant ciqaabtuna sheeg horta ciqaabteeda way xumaad laakiin ugu fududeynaya iyada dadka inay may weliba aan uga sii fududeynaya lambar kale aan usii qabanaya heesta kabadda inay qaado aynu ciqaab uga dhigana heesa kabada
Armoitida, Iteria, Yon, Kutela, Armander, Humayo, Dipton, Sayon, Katara, Taba, the Noda, Tokon, Tila, the Belding. Wow, sorry, sorry. La ilaha illa. Where are you? I like a guessing. Well, I'll come back. Chaila, Yatin, Levan, Aburo, Adogaide, La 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 lan markan kulaha uga soy la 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 uche de fogu balaha amana dan dawr laha aha alki badal kalaha uhumay uquba raacday he anigu kaar sanmaye ilaah baan talada sartay o ilaah baan talada sartay break You do want to die. Sad. Sad, sad. Ikala, ikala, aniga, ikala. Aga, ikala, ikala. Hello, sad. Eh, what are you doing? I'm going to tell you what I'm doing. What are you doing? What are you doing? What are you doing? What are you doing? xeer ka fanka ruuq aadna mismid kala sare may may en waxa sheetay qura afar maama hood oo qura oo ay loodu leedahay bismillaahir rahmaan rahiim kulli nimankana way soo fikireen oo maahmaahdi ugu adkayd bay soo bandhigay waana nimana mala hool kale naga dhaxay sawir uga in dagaal naga dhaxay manmade waayo arug deewaliga galbeed xoolo kuma dhaqan mar raacinde lo kama shaqeeyo bari baa in aad wadagir hal hal soo wallahi bagaray hal maahma xataa dad weydisay waan aqaan samaa een waxa wax kala dadku ku ciqaamay dadka qosli soo qura bis ha wala mar fuug wala soo wala sanay dadka kala sida waraabaa ah shay ku bixin sanay ha ha qosla ha qosla soo qosla sigmay marka qasab kaga hor dhameystan ساعات مش قاعدين هو اقضوا قصر aan waad aragtay sidee leelo dhigayo mar maamax loo ileedahay ba la weydiinayaan xaq boo lahayn marka labaadna aan ugdee jilaamihi jiraaga dadka kaga qosliid ilaahay dirtii ku qosl kala ma sharax looga yeeray kasaga saga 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 wallahi oblaa ilaahay dirtii ku qasr inta wali qasr meel ka baaray ilaahay dirtii aan kama baarin bulshada meesha timaca waxaan jecelahay inaan si gaar ah u calaamadsado waayo sababtoo ah deeyo hawl weyn oo haysatay beega fujiye wallahi aad baad mahadsantay thank you very much hadii aad dadku xil aad aad mahadsantay wadu hesa hadba wax ka cabsanaa isma dheeman bismillaahir rahmaan rahiim oo taariikhdan ma kan ka sheekayaa horta ila marka dadka martu tahay waa inaa tiraahdo waad mahadsantiin aad iyo aad baad mahadsantiin sida quruxda badan aad ii soo dhaweeyeen xafladan quruxda badan aad sida wanaagsan u soo agaasinteen hablahan iyo wiilashan qurxa badan leh ee madasha sida wacan u soo buux dhaafiyay sida wanaagsan aad noogu waxaan qaadaa heesii hore mid iga cusub heesii hore asma bakaala shaqta qadmay deniyo taas ugu badatay waa baash qadnin udan war hees ninkaas sidee yahay ma qaada cusub oo soo baxays ma taa digu xisinisa wadigu xisin soo taas ma la cusub dadku dadka ugu qablanna sida dabiiga dabiiga hawdo dibicdi ku horto dhankasta ba xareedi ku dhajira barwaaqo dhulku baxay ramaaski sida quruxda dhaayo dhaqsawgu qaboogaan asma dheeman hayadi dhabti kugu matala
وحاد حي دبيل دمر هيا adunkiyo gurayo dhala shaakhiro ilaa kunoloho dhowrsana kunoloho dhiblaa kunoloho dhammaantiin bedi waayay miyaanu sii yaraynaa waa isku sacnaadaa waay waxaa isku sacnaagumasaa jacayl wuxuu adkadaa dhidibkuna u aasmaa marka laysaroose ayaheennu waa khayr ayaheennu waa ayaheennu waa khayr ayaheennu waa ilaah adduunka sameeyey aadamaha ku biran ilxun ku samayno ama waad u qalantaa ilxun ku samayno ama waad u qalantaa haddii ay adduunyadu kula tahay wax badan adi waana laba ayaamoode inta aynaan kala goyn waana laba ayaamoode inta aynaan kala goyn ilaa qabo jacaylka waa adiga yaa ilaaha lulcaalam sahad kabahaaga soo qaado aniga ika hayaa ikaalay ikaalay aniga ikaalay aha ikaalay ikaalay dushaada lay maraya waliba walla dimcidku furanaysaa jirta soo ka waa adiga may mar ruka soo ka usaha toomay kaaga banaysay cudurka ka gala farda haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhay anoo wali ku gadbixin gadeer bay saarante nafkoodiyo roob gala
البيت متكود بهدو قلبه كذا لما صو نغذي كوانكي هوري كوداف يا مهن كابسكا انا كاوي سعد ارمي كان انا وكرني واحد شيكتا ninku maadaama la wada garanayo isaga waxaan uga dhigayaa waar waxaan ku waydiinay ki magaalada afar maahmaahada jacayl kuleey qura jacayl kuleey allah ma haru sheegna baa afar tiisa waan qoonayn waxa la aqli ma haye laakiin aanu yirba jacayl baan jirin wargaan wallahi shaaki faraawlis inta kala kibiya niyo baa xanood waa hidus go'a oo kinni dugu yiri ha marka waa farmaan ha laba kamid la laba kamid hada sheekada laba kamid hada sheekada imid waa kamba walla afba laba kamba ani disko mu doonay wax ee niyo taariga soo maray sabax tirin ya dambiska aqabna ya annu qof ka war weydiinaa dambiska aqabna ee aqalti gida wax kala wax kala seen oo bidii loodi way afba oo loodi sheekada mid qof dhuban ka sheekeyay mama qof dhuban ka sheekeyay sanwiil markaa way dadana adiga aan disco ku sameeyo ku qabeyso een dadka mar qulka wada hadli mar kaliya hal mar ka wada hadli hadaad garowido afkaano sharooto kaaga xidhina inta xalfada lamaanayso dhalka safadeysa way wa assalamu alaykum ah ariga tarso diyaarsanay u dacal maray ana nabi ku saliyo qulaa ku filado allahumma salli sallahu alayhi wa sallam haye hadana way bilaamis horta in halkan waxaan aad uga salaamayna xafadhiya agaasimi ho cable tv barco macaanayee aad uga salaamayna ah awda qayba dalo barkini la wadaage sarir waadu qalanta inaan adiga ku gado budna kuma qure soo qaba adeega soo qada fiicani kari qada fiicani kari qada fiicani kari qada fiicani kariyo iminkaadani keen adoon shax cadaysiyo ana hayla ii karin kalun moora ii dhigin sariirtaada quruxda leh la'aantay qabyay noqon sariirtaada quruxda leh la'aantay qabyay noqon awda qayba dalo barkini la wadaage sarir waadu qalanta inaan adiga ku gado unna kuma qure soo qaba adeega soo qada fiicani kari qada fiicani kari qada fiicani fartayda algaysa inaan isku hayo adiga saa waa waxa la baqay adiguna hela soo ka qabali horta adigu u sheeg hana xinxin xagan yar eegno haye su'aal baan ku weydiinay waa iska fudud tahay haye waa dhaqankeeni hore Soomaalida haye awr kuma aragtay markuu qooqay jacayl ku dhaco haye waa awr ka caadi ah rin jirnaa hada haye markuu jacayl dardaro ma daaqo awr noloshiisa suu nool yahay hal geedbo ayuu marmar u qariyaa inta dadka iska eego geedkaas soo qoraa bal geedka magaciisu noo sheeg geedbo ha ku aan gabigiisu ba bilaha uu qooq ugu daran yahay jacaylka u daran haya ila wana fleey ha may toog uu ka soomaatay waan ogi degaha hal geed oo qurtaaqa inta waliba dadka iska qaawiso geedka magaciisu mana wariga awr arkay isagoo saddexan ba magaciisa noo mana wariga awr arkay tii awr ma fanaad ma ku xukuma way ma ku xukuma ee gwaye wax meesha soo raax ku go'lo qafinay qafif
وهس وهس waxaanu kugu ciqaabaynaa
markuu dayxu dhaco ee xidigoo kaliya joogaan cirka waayinka